isla markiibana waxaa la bilaabay shaqada rogista badaacadaha kala duwan ee u sido ganacsatada somalilan iyo wadamada jaarka horeshiyo maamulaha shirkada d b wl dekeda magaalada berbera oo aan wax ka weydiinay markabkani ayaa waxa uu sheegay in markabkani uu yahay kii labaad ee ugu weynaa ee dekedda soo gaarha Also... waa hmm, so taariikhi in uu yimaado dekedda magaalada berberaa markab noocaan oo badeecado sidaa taasi oo dekedda magaalada berbera ay marki ugu horreysay ay halkan ku samayn doonto in ay badeecadaha u gudbiso dekedaha kale ee ku yaala waddamada jaark amaba waxaa hafka qharaad lagu yidhaahdo transhhipment waanu soo dhaweyneynaa maraakiibta waaweyn ee noocana haddii aynu dib u noqonno doriig waxaa dekada magaalada berbere yimid markabki ugu weynaa ee badeecado sida islamarkaasina ahaa maraakiibta waaweyn ee u kala guusha dekadaha caalamka kanina waa kii labaad waxa uu ku yimid markabkani wada shaqeyn ay sameeyeen mliobmas-uuliyiinta gobolka degmada mas-uuliyiinta dekada iyo weliba mas-uuliyiinta somalilan iyo dpgo

dekaduhu ay u isticmaalaan amaba laydhaahdo trashimanka ay ku samayn doonto dekedda magaalada berbera ka dibna badaycadaha lagu nasin doono dibda looga rari doono iyadoo loo adeegsanayo dhinaca safarka badda badaecadahaas in ay tegi doonaan dekada ku yaalla waddamada ee jaarka iyo weliba wadamada aasiya dekeda magaalada berbera oo ka mid ah dekadaha waaweyn ee ku yaala wadamadan geeska africa ayaa tallaabo weyn ku tallaabsanaysay sanadadii u dambeeyey iyadoo sidoo kalena wakhtigan ay soo gaarayaan maraakiib waaweyn oo ay ganacsiyada somalilan iyoweliba dalka etoobia u ranaymanayaan kuwaas oo waxweyn ka bedeli kara dhinaca ganacsiga iyo dhaqdhaqaaqa dekeda magaalada berbera wakhtigan dekeda gudaheeda waxaa ka socda rogista markabkan marcon oo isagu sida konteynaro aad u tiro badan waxay sheegtay shirkadda d p woll in lagu rogi doono muddo ka yar afar iyo labaatan saacadood in ka badan ab kunyo boqol oo konteynard p w iyo maamulka dekada berbere waxay sheegeen in sida ugu dhaksaha badan loogu ragi doono badaecaddaasi waxay sidoo kale ay sheegeen in dekadda berbera ay wakhtigan ka mid tahay dekadaha caalamiga ee ay ku soo xidhan karaan maraakiibta waaweyn ee caalamka u kala gooshae badaacadaha qaada ee ay ka mid yihiin maraakiibta loo yaqaano mothershibka طار عبد الرحمن محمود تلفزيون كغرانكا الصومالي لان الآن